مسؤولينta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa saaka si diiran u soo dhaweeyay ardaydii dhawaan ka soo laabatay barnaamijka shaqo qaran. Ardaydan ka socotay gobolada bariga Soomaaliland ayaa ahaa kuwii dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu soo xiray tababarkii carbinta ahaa. Tababarkaasi oo muddo 3 bilood u socday. Soo dhaweynta dhalinyaradan ayaa ahayd mid si heesaraa loo soo agaasimay. Ugu horantii goobta dhalinyaradan lagu soo dhaweynayay ayaa waxa hadallo kala duwan ka jeediyay xogayaha gobolka Togdheer Wali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe waxaana ay si iskiimid ah u soo dhaweeyeen ardaydani tababarka soo qaadatay isla markaasina soo gaadhay magaalada Burco waxaana hadaladoodii kamid ahaa kan ku soo dhaweyneynaa duleedka magaalada Burco ardaydii shaqo qaran tababarka loogu soo xiray darar weyne dhalinyaradeedii gobolka Togdheer oo bishii labaad aan halkan ka bixinay intii nasiibka u heshay ku guuleysatay imtixaanaadkii oo ahaa 119 inamada iyo hablaha oo ahaa 8 waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee shaqo qaran muwaadin iyo madaxweynaha qaranka aad baan idin soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay waxaanan uga mahad celinaynaa runtii madaxweynaha qaranka oo runtii tacab badan geliyay in laydin carbiyo hawlaha qaranka sidoo kale waxa iyaguna goobtani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibrahim iyo sidoo kale taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Togdheer gaashaale sare Axmed Aw Cali Shabeed waxaana ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen ardaydani barnaamijka shaqo qaran ka soo laabatay waxaana ay kula dardaarmeen in dadaalkii loo soo tababaray ee halkaas ay ka sii wadaan isla markaasna ay si amba qaadaan halkan ku soo dhaweyneynaa dhalinyaradii shaqada qaranka soo dhameystay ee madaxweynuhu bisha 26 darar weyne ugu soo xiray shaqo wanaagsan iyo nasiib wanaagsan baad leedihiin waxaad hormood u tihiin dhalinyarta idinka dambaysa oo aan filayo inay idinku dayan doonaan waxaan leeyahay ahlan wa sahlan soo dhawaada saddex gobol ee mataanaha Togdheer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Togdheer إن شاء الله تعالى وإن سود ويننا وأنا نسيس وقتنا بإذن الله الكريم إلهنا وحين كبر يا هوشة علوس مدة صدق بالوضع سوق بتين قرنك سوق بتين وسط وبرتين إن شاء الله تعالى إلهنا نكون جولين دونه إن شاء الله تعالى وحن كلا هذا العلن يا مدحونا جبريد الصوماليلان ورنتي قاطي إنجاز النمو عبد الرحمن عبد الله حسن عبر تلفزيون كعالمي الصومالي ديس مقالة برعو